بسم الله الرحمن الرحيم داوودي يالكل وعنا ونكسن ميل البنا كداوونيسا وحان سو غارني هادي هاودا ايدين سو مرين جيرنا وار وخي نغا سو غاري غودهانغيغا سومااليديا عالم كبا واركنو خو سي توسا ايدين كايمانيا استوديو تلفزيون كايستار كولاي مغالدا هرغيسا واركا دي ربي رالي كنقدا وحايد لا سوتسين دونتا انيغو فيس عبد اللهيه قودبدا اوغو واويناد كو مقلي دونتا واركينا وحا كاميدا dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay warbixin ay soo saartay hay'adda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty International dowladda Saudiiga oo ka hadashay kuna la sheegay inuu dhaxmarayo dhaxal sugaa Saudi Arabia raisul wasaaraha Israa'il madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay khilaafka u dhaxeeya maamul goboleedyada iyo Kenya maamulka degmada Bardaale iyo hay'adaha ka hawlgala degmada Bardaale ayaa kuna la yeeshay degmadaasi. Xeerilaaliyaha guud ee Mareykanka ayaa eedeymay u soo jeediyay madaxweynaha Mareykanka. Waa tay daawadayaal intaas waa qodobadii warkeenagu waaweynaa imikeen taasintii inaan ku dagalin qodobadaas iyo qodobo kale qadarada ee bulshada.